dhanka kismaayo hadaan u eegnaa mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa waxay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Jubaland waxay ka dhagax dhigeen laba wasaaradood oo qayb ka ah wasaaradaha maamulkaasi warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame iyadoo labadii maalmood ee la soo dhaafay ay ku sugnayeen wafdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa kulamo gaar-gaar ah yeeshay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland iyagoo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada loo hayo shacabka Soomaaliyeed ra'iisul wasaare Khayre oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu dhagax dhigay laba meel oo kala ah xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubaland iyo xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhagax dhiga labadaas meelood ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Bayle dhagax dhigii kadib ayaa waxaa ra'iisul wasaare Khayre loo gudbiyay howlka darjiimooyinka Wamo ee magaalada Kismaayo halkaas oo ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ugu horreyntii waxaa goobta hadal soo dhaweyn qiimo leh ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe isagoona ra'iisul wasaaraha u sheegay shacabkan ku sugan howlkani in ay yihiin kuwa matalaya dhammaan shacabweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayna diyaar u yihiin in ay garab istaagaan isaga iyo xukuumaddiisa sidoo kale madaxweyne Axmed ayaa waxa uu ka hadlay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland in ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab loogana baahan yahay in ay garab ku siiyaan xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan ah oo loogu safeynayo ururkaasi goobaha ay ka taliyaan isiga oo gaabtay daraaddeed bay noqotay howlkan hadda dad weyna ku jiraan inaan isugu nimaadno isagaa jeclaystay inuu dadka la hadlo fariintiisii dowladnimo u gaarsiiyo Khayre Khayr qaba isagaa khayrka inoo horseedaya soo noqdo imanayo waanu sheegnay waxaan ra'iisul wasaare ina martiwati minankaaga waaye golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka iyo labada gole ee baarlamaanka iyo kulligood waxaanu ka wada hadalnay inay xataa guddiyada baarlamaanku yimaadaan oo shirarkooda ku qabsadaan kalka dambe ay koonfur galbeed dhaba la tago mar jawhar la tago mar la tago cadaado mar la tago garow sidii loo socon karo marba la yeelo bilow fiican waxaan rabnaa meel farxad leh hadii wax laga bilaabo horey u socotaay in horey loo sii socdo hawshaas in insha Allah ay sidaa ku dhamaato reer Jubaland gaar ahaan reer Kismaayo sabirkiina faraha badan dulqaadkiina dowlad jacaylkiina waa idinka muuqataa waadna ku mahadsantihiin gaar ahaan haweenku ragga way ka jecel yihiin dowladnoodii nabadda ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u mahadceliyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay xalfadani uuna ku ammaanay in ay yihiin reer Kismaayo dad loo soo martiyo kalana shaqayn doono wax kasta oo horumar ah oo ay u baahan yihiin iyaga iyo dowladoodaba wasiir wasaare Khayre ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa halku dhig cusub oo uu bixiyey magaalada Kismaayo isaga oona sheegay in Kismaayo la oran jiray Kismaayo ee kistaada ay beenowday laga bilaabo maantana ay tahay Kismaayo ugu imow kal furan kabis duban kalloon shiilan iyo karuur geel dadka reer Jubaland oo marka hore salaan diiran iga gudooma taariikhdeenna qoreysa meel walbaad ku arkaysa dowladnimadeenna hadda sheegaysa in wax la dhiso aad ayay u dhib badan tahay in la dumiyo laakiin waa sahlan tahay haddii marka uu wax noo dhisan yihiin wax walba oo noo dhisan haddii aan Soomaali nahay waa inaan ku faraxdaygnaa inta noo dhisan annagoo haysana ayaa la rabaa inaan sii dhisno sidaas daraaddeed waxaad tihiin hormuudkii nabadda haysta haddii uu jiro qof reer Jubaland oon qanacsanayn u yeera ha ka daalina ku noqnoqda haddaad noo baahataana diyaaran idiin nahay
جبلان جبلان وشرفتي كرامتي ومد الصومالي. وإذن كرة أحسن هاي وإذن كرة أحسن هاي رير جبلان إنه إلهي جعلي هدو إلهي رير جبلان جعلي هنا صومالي إلهي وجعلي صوماليا إلهي وجعلي هاي سببتها صوماليا وحكوتها لجبلان وحكوتها لإسماعيل مدعوينه وحالي ودي يجير ولدي وحجرت مقالة صوماليات واللي يرادو كسمايو واللي يرادو كسمايو إيو كستال وعن لأن هاي عدو البو كسمايو كفكري سأنا أشيغا يا مانتا يادو دقيسو كسمايو وقو كالي كالفران وقو كالي كبس دوبن ugu kaalay kaluun shiilan ugu kaalay karuun Soomaali News TV magaalada Kismaayo.